إيجل شو وي هاي قلت قبل دول قد بي دوكمنت توغنا بلا هذا الوا بس صحيح يعني ترضى يا صحيح هاي قرادد يا صحيح صدامد يا صحيح ما حكى الله سان انكار الله كل شيء والله اشكر راعي انت هلكا كغا هي ويدين سلام يا شال كرباش يا فيديو بلاي كان ميديا تم مسوكريسو يدو سيدي تي تاك تبل تشبيو او قبل ربع تاع لو دريا ما ديب ميديا تم مسوكريمي سانكو نيو ina hal mar la soo fariisto si adag loola hadlo kama fiicna la inta hadda tilaabooyin ina waa ina adar hadalkii macaa macaa waxa jira anuu maana waxba caayiba saadana maanta dibad waan tidii qoftan waan aan dhalinayo oo qof dhimatay way kala qofkaas uu kala buskooda ma maqashay suu'aadiisu isuu to Nairobi to Yuka to Hargeisa taariikhdu dhan walaal aya waxaan oo dhan waa duumanta ma qof kula mid ah comment iyo Facebook waxay soo gashay walaal aya dhan jogana UK jogadi saddex gabdhood oo saa u soo qaraaca loo tagay ka soo duuba ay seen midiyey dambe ku tagin qaraacid ahaan ayada si taagar bay dhigato halayla hadlay tiri markii inaadeer aniga maanta ku bariyay gabadh inaadeer taay oo Axmed Garaade markoo ku bariyay inaadeer gabadha inoo daa adu adu xaga jibtaa ani Norway daanu UK ma joogay ka war anagaaga xukaarsan diritaanka wax kala noqday diritaanka wax kala noqday in saddex gabdhood oo dhul baxda loo diro sida loo soo qaraaco oo wax walba loo diro ayaan taaganayba adu wax kala saay UK ma joogay ma sita wax kala diin la dilo waara moqta hort anaga naqaaniba inta kala qaar baad qoono iyo waa reer hebel waa wariya wanaale warano mana aqoon hadaan dhul baxan tahay haddii aan ogaado gabadha iska daa waan igoo ogaaday gabadha si gaar ah loo xulaadinayaa gar shifi ahaan baa lagu maagayaaba la yiraahay gabadha iska daa inaad leer meel uu hundeey rasaasu ka gaadhay nin walba waxad ku tusaale qaadataa dabcan horgal calaacal waxa ku dhacay dabcan waad arkay jaamac siyaad weeye laakiin waxa uu waday cadaw buu waday cadaw buu la socday saakana waxba ku dhacay saakana waxa ku dhacay lama arag lama maqal beerka laga laaday ninka soo horgalaa oo la socda kooxda qawaarida Soomaaliland waa la dilaya taas waa la dilaya wallahi waa la dilaya oo billahi oo tallahi waa la dilaya waana dhalim dhalim dhalay waa la dilaya haba ugu horeeyo wacalka in cabaashe dad iyo go Soomaaliyeed in daawanayay meel ka soo jooga waxaan u sheegayaa mahad cambaashe ma aha nin dulbaanta ee la socda ana in dhahay sababtu waxa ay tahay markan odayaal badan weydiyay dad taariikhda yaqaanay aan weydiyay waxa ay ii sheegeen ama ay cadeeyeen cambaashe cilmi nin dhala ma ahayn naag qof dumar oo waaga guursaday baa waxay ka timi Hargeysa aageeda ama Burco dabcan yagoor bay timi odagna oday iska reer miyuu aha oo aan aqoon saasana lahayn naag xami naagna u hayo laakiin dii aan qorigiisuba dhacaynin naagtii markay la joogtay hal isbuuc ka bacdi waxay tiri uur baan leeyahay waana cajiib hal isbuuc ka bacdi uur baan leeyahay hadii la dhowa waa khiyaanada ay dumarka Isaaq ay ku sameeyaan ragga dhulbaante dabcan inkastoo dhulbaanta oo gabadh Isaaq wax u dhashay iska baadh baan ku oran lahaa wallahi iska baad oo billahi oo tallahi iska baad wallahi waxba ku gudan furba ku gudan qof kasto oo qaba gabadh Isaaq ah gabadha Isaaq ah carruurta u dhashay ha iska baado wallahi furba ku gudan waa wax la isku darsaday korrogo laba saar horgal calaacal saa ku dhaawacmay dhaawac lisaana gaaray oo dabcan meelo badan buu ka dhaawacmay haddana waxa lagu daaweynayaa meeshii ay beesha Isaaq xuduudkiino dhixiyay xuduud beeleedkiino dhixiyay oogaha buu joogaa guumeys uu ka tagay oo ciidamada khawaarijta qaaday laakiin horgal calaacal aad iyo aad buu dhaawac yahay rogo laba saar waxyaabihii ugu dambeeyay social media ka qorayna waa isla eegi doonaa dabcan karago laba saar social media waxaan ku arkayaa nin la oran jiray Sakariya Nuur Saajin oo ah gudoomiyaha waftigii urur Soomaali ku Hargeysa ayaa shaaciyay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliland okay shacbiyad badan buu ka haysa urur Soomaalahan aanu garan waayay laakiin ilaa iyo hadda aniga waxaan la yaabanahay dabcan oo ilaa iyo hadda aan la cajiibsanahay oo dabcan aan la yaabanahay waxa ay tahay urur Soomaalow wax abtirsiye jiray inaadan hayn baan ogahay garrogo laba saar ninkii Cabdinaasir Cabdiqaadir Qoobdooro ayaa hadlay waxa uuna ka hadlay qaybtii afraad ee horgalada ku sugan carada beesha Isaaq ay degto horgaladaas oo talaax iyo xudun iyo dabcan way u badan yihiin waa laba nin oo gaariyahana oo ku sugan buu ka hadlayaa noobad
dabcan cabdiqaadir cabdinaasir qoob dooro waad mahadsan tahay dabcan waxa uu sheegay afar hor waxa uu sheegay afar nin oo u shaqeeya argagixisada somaliland oo kale ah salaman cali koro waa qof bilaa mowqif ah bilaa mabda ah waxa uu ku dhimanayo waxa uu ku socdo meesha uu aadayo aan kala ogeynin xataa waxaanu ogeyn hooyadiisii isaga dhashay habar waalidna waa qabaa karugo laba saar sidoo kale waxa uu sheegay ninkii in cambaashana horaan u sheegna ninku calaweeye oo sacad yunus buu hadda noqday muddo konta sanana waxa uu ahaa nin dhulbaanta tan labaad kale waxa uu sheegay ninkii bahar sami cabdiqani jiide ee gudoomiyaha maqaarsaarka gabile ahaa ee argagixisada somaliland u magacowday iyo nin jabcab la dhaho oo isna bahar sama
صدحنا نين وحا اي كليهين وان نين اغاريهنا نين تامع سيادة ايه لما نينو بحر سما عبد القادر عبد الناصر قوب دورا وحا او داي انتا نينك حرتي وحبت در رزا ايو اسنا لغوسو رزا ايو دا وعما يدمان ايو وحا كحون انتا اينو حرقالة ايغانا نربانتو تاسينا وارونتي او كفر احسان هاي مادام او هنتا شاقي عبد القادر عبد الناصر او اهان او اهان تيري قدومي كحيقان كي لباد دبعا دقمد حودون او مغا عونا ارقاق حسان سومالان كروغو لبصار ساكا دقال كي كدع يغوري ايه قوميس ninkii cala calaha iyo dhowr iyo labaatan inuu wateey waa lagu leefay oo dabcan ciidamada xaqoodirka reer SSC ba garaacay baaqaygina waa gaaray waxaan leeyahay keep going hore u socda nin kasto oo munaafaqad aragtaan halka ka toogto ilmada reer halka ka toogto munaafaq faa'iido mare qofka munaafaqa in la dilo waa waajib dulbahantana waxaan u sheegayaa dhageysta dulbahantow arunta aan isku sheegno ina aan baasho waa gucal gucalka sidana waa la buufiya ina aan baasho 300 buqaata $300 weey $300 buu ku dhimanaya tulki ku dilaya cid kasta ku jaafaysanaya $300 $1000 ana u balan qaaday ina aan baasho $1000 ana ku balan qaadanay tulka soo ra wallahi $1000 anaga ku siinana ilaaki tulka soo ra $1000 ka badan bedelaysa ina Cali Koore isaga warkiisa bada waa nin naag u taliso nin naagtiisa ka adag in Cali Koore oo dabcan waana filayay naagtiisa waa ka adagtay Hargeysaana lagu haysta bal maxagee ku aragtay nin rago inaan la yeel ah war dhaqankii iyo sharaftii waa laga ciyaartay Cali Koore ninka dulbaantaha inaan la yeel waligii ma noqon adiguna hadda inaan la yeel baa tahay seediyaasha baad ka baqaysaa in lagu dilaad ka baqaysaa maalin leeli waa tan lagu hanjabay xafiiskaaga la hor imaanayo sidi qof mana waalin mana fayowdid waxaad u dhaxaysaa dhexdhexaadkaas ku jirta sida oo kale ninkii jabcab la oran jiray talihii qaybta gobolka Sool ninkaas oo jariimo fara badan ka geysay gobolka Sool kuma soo noqon karo caynaba iyo waxa uu aaday abtiyaashi ina ciidana gabiil ay buufadhiya ina ciira mentally waxaan isay qofka duu jahil horta arunta in sheega qofku waxa jirta aduuna diin lahayn ama aqoon lahayn waa jahil afarta nin ee la sheegayba ina Cali Koore iyo jabac iyo ina cambaashe iyo ina ciira dhamaantood aqoon diineed male mid maadiyana male ina Cali Koore waa nin aad u daaweyn dawladdii kacaanka waa ka faa'iideysan waayay askari buu ahaa aqoon aan askarinimo ahayn male ina ciirana labadii kun buu soo galay magaalada Lascaro isagoo waytarnimo ku bilaabay shaqaala wuxuu ahaa weelasha dhaqa jabacjabacna sidoo oo kale gurib waardiye ka ahaa ina cambaashana waa la ogaa oo dilaal buu wuxuu ka ahaa seelada Lascaro gobolka Sool buu dilaal ka ahaa afarta nin aan inii sheegay afartooda qiimo ma leh qiimo xeerkoodana qiimo kuma leh nimanka ay la joogaana qiimo kuma leh waa niman habowsan wargunti gabagabadii baan ku sii saqaynaa ninkii calaacalaha iyo 22 la socotay saaka lagu leefay degmada Yaboori haddana waa dhaawac garaaba ah calaacalo waxaan ugu sii ducaynaa iyadoo bishii rabadaasi dhamaanayso calaacalo dhaawacaas insha Allah ilaahay kama soo kacdid baan ku leenahay calaacalo